بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانتو حنقادو نهدو لدمو بلفيس غاسة مزاليسي نيرفز ان غادننا هروح نغسو هذا نبوين جوينت ان ليجمنت دو الله ادمنا مانتو ان شاء الله حس فانسين دونا مزاليسكا وغوم هيمسن ي نيرفز وغوم هيمسن مدامو بدنا مزاليسكي نيرفزكا badan kooda aan ku arki doono waxyaabaha pelvic la xiriir laakiin oo prank ah waxaan ku arki doonaa lower limb ayaan ku arki doonaa nerviskana sidoo kale sacral plexus oo kale qayb yar ayuu ka qayb qaataa marka laga hadlayo pelviski ama khaasatan inner wall-ki aan aad u hadli doonaa so inta kalena insha Allah lower limb si fiican ugu hadlana maadaama nerviski ay ka imaanayaan laf dhabarti ama spinal cord-ki then pelvic khar ay soo dhaxmarayaan qaarna prank ay ka marayaan dhammaan ay wada tegi doonaan lower limbic si markaasi timazaliska lower limbic uu siiyaan innervation insha Allah laakiin maanta waxaan soo kubi doonaa mazaliska inner walk iyo nerviska aan u baahanna ase pelvis okay let's get start inner wall of the bony pelvis aan ka hadlayna markii la joogo inner wall of the bony pelvis waxaa muhiim ah two bilateral muscles ayaa sameeya oo la yiraahdo piriformis muscle iyo obturator internus muscle marka labadaba muscle aad ayay muhiim u yihiin kan koowaad waa kana waxaa loo yaqaanaa piriformis muscle midka labaadna waa kana obturator internus wuxuuna sameeyaa obturator foramen mid ayaanu arkaynaa oo markaas si fiican insha Allah ugu bogan doonaa haddii aan la idmo hadaan ka bilaawno marka piriformis muscle aan ka bilaawno مزل كان كلي وحي كجلان اما مزل اسكان ان رولك وحي كجلان بلفيك تحديسا يو كجلان اياغو مركا كودا دقن كسو بلو سكرمكي اسجمكي اليمكي بيوبس كودا هايستو قارن كالبر كودا دقن قارن كودا دقن وارك دونا من ميت بلفيس كان هادو ان رولك ولوانا احنا بيوينهين التريتر جي بريفومسكا وحا سوال لبايو muscles ayaan la yiraahdo diaphragm of the pelvic so diaphragm ka ku arkin abdomen oo kale thorax just like that laakiin waxa kala qaad qaadi doona inner wall iyo waxa kala qaadayna iyo diaphragm ka kala qaadayna inner wall marka waxaan sheegnaa piriformis iyo obturator hadaan ku bilaawno piriformis origin kiisa waxa leeyahay wuxuu ka soo baxaa surface of qaasatan anterior surface second and fourth sacral segmentis and sacro tuberous ligament wuxuu ka soo bixi doonaa eriyadan qaasatan second e fourth okay wuxuu soo qabsanaa marka sacro tuberous ligament ayuu qabsanaa oo hoos jira hadda waa noo muuqan kadibna wuxuu sameyn doonaa insertionkiisa wuxuu ku dhigi doonaa soo soo socdo greater trigeminal of foramen greater trigeminal of foramen insha Allah waxaan aad ugu hadli doonaa marka lower limb aan ka hadli doono qaasatan marka laga hadlayo headka ee leedahay femurka ee leedahay head nu ee leedahay sax waxay kaloo leedahay lesser greater trigeminal ay leedahay soo kuskusyo dhacayda ka taagan Allah si hadhow muscle leader of performance waxa leedahay wuxuu kasoo bixi doonaa sacral key ayuu kasoo bixi doonaa iyo sacral tuberous ligament ama sacral area ayuu kasoo bixi doonaa qaasatan second and fourth soo soo socodana wuxuu ku dhigi doonaa leenahay hoos ayuu maray hadda maadaama toos aan u arkeynin hoos ayuu maray den hoosan xagga xiga marka head of the femur ayaa soo galayo head of the femur waxa leedahay lesser greater trigeminal greater trigeminal kisu waxa ku dhigi doona marka piriformis muscle okay piriformis muscle dhaxyaasiyo innervation waxa leedahay innervation kisu waxa ka hela anterior rim of S1 S2 ya horan usoo barnay introduction ka aad u badax suustaa waxaa jiray ramial ee jiray somaay anterior iyo posterior ramial jiray kuwaas oo marka kala qaabilsanaa motor iyo sensor kala qaabilsanaa somaa so innervation kiisa qaasatan motor ku wuxuu ka helaa anterior rami nervous kan waxay ka soo baxaan spinal cord qaasatan S1 S2 ayay ka soo baxaan kadib si toos ah u imaan doona ayagoo badan waxa arki doona qaasatan sacral plexus ayaa la isku dhaa group kani marka hadda laakin as sacral plexus uu mahadlaa just waxaan fiinina mazrulbo iyo innervation kis meesha oo imaada ama nerve oo imaado sacral plexus waxaan ugu bogan doonaa qaybaha dambe insha Allah okay marka innervation piriformis waxa leenahay
نيرفس سوحك صباحا S1 and S2 anterior rami مركي spinal cord لقاء الله اوكي انا شغال او نوغب تمعي تح مين فاكشن او نوغب تمعي فاكشن او نوغب تمعي performance وحي تحي وحو الروتيشن كو سمينا معناها ثايقة خاصة مركي اكستلل ويا ثايو حالي لأداء عدودة اما فيومر ساوت غانيد فيومر كمركة أنيقة أو lateral أهان أو جيدين أيو أو برانك لوكتين من الجلب كي لوكت عالم رأس لقاء ده أيو وأن معناها سيدا ضد كبرون يا مركة علمية يا ما عرفتين ويبودا لوكت برانك أطورة يا سما لوكت برا أطور استاسي بحاجة خيب قادنا هم تمزل بدنا قبطة لكن مزل رب معناها لين عيسو كخيب قادنا سما بيرفورمس مركة أسيب حولي يا rotation extended thigh laterally مركة ثايقة أن أفيدين هنا وأن وريجينينا منا روتيشن هو بودي سا جيب كان جيب قبلنا كده بس وريجين لوكتي كرة أو قاعدة سا لنا عكلا أو جيس كرا جيني سما تنز روتيشن إكستن إنه أمرك لفيدنا لا ترى اللي أمرك لفيدنا سيدو كلو بوك كم قاعدة أبدكتيس فلكس الثاي هو معناها فلكس الثاي ما مزاليس كلو هو ترى فلكس إنه سميان أي حوك سميان أبدكت كرة أو قاعدة أمرك لوكت للطورة أيو ayoo marka sidoo kale na stabilize ku sameeyna hip joint igna meeshii sameeyna ku haynaa so hip kimo dhaqaaqay just only waxa dhaqaaqi doono jilibkaaga iyo thighaaga iyo lugtaada dhaqaaqay maadaama labada tuurayo laakiin waxaad isticmaalis marka lugta gadaal banaanka u tuuraysid ama lateral ahna u tuuraysid waxa isticmaalisid waxay tahay waa thigh iyo thigh muscle ka isticmaalis ama femurki muscle-kiisa waxaana ka qayb qaadanaya performance maadaama uu ku dhigayo greater ترجنتر وكلينيا وفيو مركي اللي لحن مزل قلبات يعني كهذا الدور لما أنتوا حلي هذا obturator internus مزل يا لي هذا وعميت قلبات obturator internus مزل وعسى مي obturator foramen وأنا مهم obturator foramen نوعها مرة obturator nerve obturator blood supply وسكوجرو arteries veins يا مرة وأنا مهم keep in mind okay obturator muscle asii intu ka soo baxaa wuxuu ka soo bix doonaa pelvic aspect of obturator membrane and pelvic bone wuxuu ka soo bix doonaa halkaan uu ka soo baxaya marka muxuu sameyn doonaa wuxuu ku soo dhigi doonaa ama soo sameynaya obturator foramen hadhow wuxuu ku dhigi doonaa isla maxaa leeyahay femur ka ayuu ku dhigaa soo marka waxa leedahay wuxuu ka soo baxaya pelvic aspect of obturator membrane xubka uu leeyahay obturator membrane waa kala wuxuuna qabsanaa pelvic bone ka iyo qabsan doona wuxuuna sameeyaa foramen oo membrane oo leeyahay obturator foramen maadaama meelahan aad u jilcan tahay si membrane ay ku magacaaban soo meesha waxa ka sameysma marka obturator foramen insertion kiisa wuxuu gali doonaa marka greater trigeminal of the foramen same that meesha uu ku dhigi doono maxaa jiraada piriformis uu ku soo dhigay ayuu asiin ku dhigi doonaa waa macnaha insertion ka meesha uu qabsanaa okay marka waxa leedahay as a membrane ayuu dhinacan uu soo bixi doonaa sidoo kalena dhinacan uu soo bixi doonaa oo haysto pelvic bone ayuu haystaa meeshaan membrane ayuu ka haystaa soo wuxuu sameynayaa foramen kana yu sameynaya oo liiraado obturator foramen ayuu sameynaya obturator foramen markuu sameeyo back ayuu baxaa as posterior wuxuu aadi doonaa marka gadaal markuu aado wuxuu ku dhigi doonaa pelvic ayuu ka tagaa marka hoos meesha hadda aan taagno hoosteeda hadaan u baxno waxaan ku heysanaa marka tan isticmaalo marker سانو فهنو إيري ذا محاكو آدى مركا سانو كالي لفتي أكو آدى مكتا أو فيو مركا مركا حو قبسنا مركا greater trigeminal كا إيو قبسنا مزل كي أنا عاسي مركا لقا حالا بستيرو رحان بستيرو فيو أحان مركا لقا حالا أوكي أوكي innervation obturator obturator nerve حالا ذا هاي waxa innervation kareeyo obturator internus nerve leeyahay iska ilaali hadhow obturator nerve waxaan ku magacaabaa piriformis iyo obturator waxaa lagu magacaabi doonaa isla magacood waxaa leedahay piriformis nerve ayaa si wuxuu ka soo baxaa marka
S1 S2 هداك سؤال سوما same that obturator internus waxaa leedahay muscle-ka waxa innervate gala nerve la yiraahdo obturator internus nerva gana obturator laba wayl mid external way mid internus way external waxa aan hadli doonaa gluteal region markaan ka hadlay khaasatan lower limbic laga hadlaa okay laakiin internus-ka pelvic gudihiisa ku jira waa muhiim markii aan fahanno so marka waxa leedahay innervation obturator internus وحاسي نيرف اللي يلادو obturator internus and nerve كاسو على المركز origin كيس ويا ام او كسو بحو L5 الى S1 او كسو بحو كسو بحو دونا L1 الى ايو S1 ايو L5 الى ايو S1 ايو كسو بحو محلينا مركا sacral lumbar plexus نو الله دو اركي دونا كو قرد سكرم يحاسكو درسما مر لمبر مر حاسكو درسما سكرم يكوكسي اسكو درسما سو انرفيجن قده يانا غادي دونا اوبتريتر مزل شغلو او نوغب تقاستن اوبتريتر انترنس شغلو او نوغب معيدا مين اكشن كيسو حالينا هاي بحوك قيب قادة سيد برفومس او كلاواي روتيت سي كستندر ثاي لاترالي لوك نعنا ملك اللو تورا عما ملك اللبو دغوفو عالميتين او كلاساشي غاي او لاترال احان جيلكو تورا يو ايو كيب قادة سيد او كلانا abduct flexor thigh at hip wuxuu sameyn doonaa marka ku flexion ka sameynayo ayo wuxuu kor u qaadi doonaa marka thigh khaasatan markii hip kale joogo ama maadaama hip iyo thigh isku dhigan yihiin ha is qabsadaan okay obturator externus saadu jeedid external ahaan ayuu u yaala oo pelvic halkan waa pelvic saadu jeedno mid kaana waxa waa obturator externus way okay wuxuu ka soo baxaya maxaa la yiraahdaa obturator foramen ayuu ka soo baxaya then wuxuu ku dhigi doonaa greater tangential iyo gray oo gadaal iyo soo maraya so hadda muhiim ma aha externus laakiin isku ogaada maadaama obturator club uu yahay si aadan ugu wareerina mar labaad waxaan qaadan doonaa lower limb insha Allah okay obturator external wuxuu ka soo baxaa surface pelvic bone surround by obturator foramen ayuu ku xiran yahay okay sidoo kale insertion kiisa waxa la greater tangential ayuu galaya oo femur ku leeyahay marka laga hadlo action kiisana waa lateral hip rotation markii sidoo kale sida aad qaabka ka soo jeekay iska soo jeekayni waay hipka ayuu wuxuu sameyn doonaa as a lateral sidoo kale hold his head of the femur stable sidoo kale head of the femur wuxuu ku turta caadi san ognahay common ahaan asitabulum ka ay ku jirtaa insha Allah lower limb isna uu ku arki doonaa maadaama waxaan lower limb yihiin haddana iska ogaada so head of the femur stabulum ku xaq ku sii haayo muscles badan ay jiraa laakin waxa kamida obturator externus ay kamida okay hadir obturator kale ay jiro waxa arki doonaa superior aspect of the obturator foramen obturator foramen ka dana arkeena superior ahaan markii la aado waxaan arkeena penetration ay arkeena penetration kaasoo ama meel oo space ay arkeena space kaasoo u dhaxay marka obturator internus iyo obturator externus sidoo kale obturator membrane Allah sadu dan ku di obturator canal ya sameeyo xalada waxa sameeyo obturator internus obturator externus and obturator membrane ayaa sameeya okay obturator canal maxaa maro waxa mara lana neurovascular bundle ayaa maro sida obturator nerve obturator artery obturator vein kwana waxay maraa marka between the true pelvis and medial thigh marka fiiris maadaama true pelvis aan hor ugu soo hadlay pelvis ka aan u qaybinay plan ahaan superior inferior inferior kana aan dhahanay falis iyo isku jira true falis qaybta kor aan dhahanay true gana qaybta hoos aan dhahanay qaybta hoos marka true ga iyo thigh ga ama femur ka waxa leenahay waxa dhaxmaro marka kanalkaas macnaha uu ku sii daadega kanal kor ku soo bilaaban doona wuxuu ku daadegi doona marka pelvic qaybta trugi iyo medial thigh ay ku daadegaa sidaas marka obturator nerve iyo obturator artery vena meesha ay ka degi doonaan okay okay waxaan galna marka inferior pelvis aperture aan ka hadlayna maadaama muscles ku jira ayna muhiim yihiin ma hadda waxaan ka soo hadalnay muscles ka oo anterior wall ka soo hadalnay qasatan performance obturator ya obturator la isku gudure internus oo gudaha ah ee externus ee bananaanka hadda waxaan ka hadlaynaa inferior pelvis aperture qasatan qaybta hoose
وهدو أنا جد جدا أنا مرك بريميوم كأ جد جدا إنه أسي inferior مركان كبحنا بلفيك أوكي inferior نكلا يحل ده هرت وح كجرو أما inferior بلفيك أفريجر بريتشر وح كجرو أما بريتشر وراه كرتا وح كبو وح مرك مزل ولا سكول أهو بلفيك دايفرام يا لذا ده سي دايفرام كأ تقانين وكسو أركيني دايفرام كيا وكلا سرعة يا مكلا سعرة أبدومين كأ يو ثوراكيس كأ so pelvic aan la yiraahdo diaphragm kan la yiraahdo pelvic diaphragm wuxuu kala soocaa asina through pelvis ayuu wuxuu ka soocaa perineum ka marka laga hadlayo inferiorly clear iska ilaali haddii aan ku wadiyo pelvic diaphragm wuxuu kala soocaa waxa la dhahay sidii kii hore oo thoracic abdomen uu kala soocay kan wuxuu kala soo doona marka through pelvis ayuu wuxuu ka soo doona perineum ki oo asina ashaqan aan qaadana perineum ki qasatan aad ugu muhiimsan marka laga hadlayo dumar okay madama dhalay tanki waxyaabahaas ay la xiriiraan perineumki iyo cudur badan ay ka dhacaan qasatan cudur uu xun ka dhaco fistula gudaha isku furanki marka insha Allah qaybisayna waxa hadda doonaa clear marka this is the pelvic diaphragm sanu jeedna hadda waxaan fiirinayna pelvic qasatan waxaan fiirinayna as inferior hoosan ka taaganna waxaan fiirinayna camera ku hayna camera-di marka waxaan arki doonaa waxaan arkeynaa kan horta waa performance ka taqaanin obturator kan gudaha ku jira meesha waxa ku heesana marka oo aad u ballaaran ka soo bilaaw biopiki ku ken lateral ahaan labada dhinac isla pelvic kadibna ku soo dhamay coccyx ku soo dhamay iyo sacral ki ayaan ku soo dhamayna sidoo kale eriyadan waxaan haysanaa kala beerayaan haysanaa hadaan fiirino meeshaan waxaa noogu jiro fiiriyo genital oo vaginihi iyo labi majora iyo clitoriski labi manoria intana waxaa noogu jiro disiga anus yaan kareemin meelaha waxaa jira muscles kale waa arki doonaa insha Allah okay marka this is a pelvic diaphragm okay mid mid aan uga aragalna marka pelvic diaphragm markaan ka hadlayno horta muhiimadiisu maxay tahay wuxuu support gareeyaa pelvic fascia organs ku jira he pelvic ayu meena janis ayaa u support gareeyaa asoo marka uu ogolaanayo transmission inay ku sameeyaan koow vaginihi labo urethrihi saddex rectumki inta uu muhiimsan intaas waayo hadaan u jeedno marka laga hadlayo dumarka ragan waxa leenahay waa urethra iyo peniski macnaheedu soo degi doono urethraha la ku soo raacayo ku soo dhamaanayo iyo rectumki kuwaas oo marka between the pelvis and the perineum ya inta wax isku dhex gooshaan pelvis iska soo degan perineum ka soo dhacaan yana perineum kaas oo muhiim u yahay so eeldan dhan hadda waxa ii dahaarayo perineum ka ii dahaaray saa markaan u fiirso so marka perineum ka muhiim waa nervous badan aan baraan oo genitalis ka ilayeen la waan arki doonaa insha Allah okay pelvic diaphragm yani galina muscle iska hadan arkina yani kala soo xidona pelvic diaphragm wuxuu ka kooban yahay levetrani iyo coccygeus muscle labadan muscle ayuu ka kooban yahay levetrani oo arki doon saddex u kalbix doona hadhow iyo coccygeus من من دانو قلنا مركا وعن كبي لعبة دور دا كوكسيجس this is the كوكسيجر مزل مركا عن كفير انو medial side انر كمركا عن فير لنا عن فير لنا medial side انر كمركا عن فير لنا this is the كوكسيجس كوكسيجس مركو حقود حيا يوبك تبركل كي يحقود حيا يي كوكسيج ايود حيا ادامو وينان تيسا او هايستو امو او كولا جنيا هاي كوكسيج او كولا جنيا اوكي hadaan fiirino originkiisu waxa leedahay wuxuu ka soo bixi doonaa ischial spine okay wa halkan wuxuu ka soo bixi doonaa ischial macalla spine sidoo kale wuxuu haystaa sacrospinous ligament ya meesha ku yaal xilrada sacrospinous ligament ayuu haystaa okay insertionkiisu waxa leenahay wuxuu gali doonaa sacrumki coccyx ayuu galay waa kana this is the insertion so wuxuu gali doonaa marka sacrum key coccyx ayuu galaya innervation marka aan fiirino waxa siiyo anterior
رامي ستيل ومتركي قاصدًا عكس وبحاء برنتس كيسة استلي إس فور أوويني إس فايف من مر لو ضرب وقت خارق دوي ديدان مركا عنسم يعني كل وعدين صوت القرص مركز حالة والبول لو تاجين معناها كومنت كبحث كرتيد أنا مت مت كل جيل مركا لكن حقوق عنسم جولتي واستلي إس فور إس فايف بدنا إس فور وكل جيني هاي صوبت مركا لو ريبي كريم واتاس أوكي مركا فيرنا شغل وناقبته كوكسيجاس مازل وحلينا هاي وحو سبورت كريا بلفك فسرة أورغانس كجيرو سيدو كالانا كوكسيك وحو جيدا مرك فوود مادام كوكسيك كان ويا هاي كوكسيك وحو جيدونا فوود هرارة يجيدا يا درايبز كوكسيك فوود لافياتر آني وحو اسكو جرا مركا 3 groups of bilateral muscle اوكي 3 muscle وحو حلي مركا اسي group وسدح bilateral muscle نويهين لو لو دع لو وحيكاليين مركا اوك ايليو كوكسيجس بيوبو كوكسيجس ان بيوبو ريكتالس ساس اي اسكو جلا بيد مدان وارق نو اوكي لافيتر ان مركا لغا حد لا هورتا عاديا وحو سارن يحي ام اوفرلاب او كو يحي اوبتريتر انترنس ادان سواد ارغني دي اوفرلاب بي لان هو كور سارن يحي كلير waxaan arkayna halkan tendon leeyahaydo tendonus arch of the levator ani waxa ku dhiga marka levator muscle ayaa ku dhiga waa labada dhinac oo bilateral okay tendonus arch of the levator ani wuxuu ku qabsadaa marka muscle ki obturator internus ka ayuu qabsadaa aa obturator internus This is the obturator internus. Obturator internus waa kana. Sidoo kale loo weydiiyo obturator internus iyo levator ani maxaa ka dhahay xaaladda connection ka dhahay uu yahay tendon ka uu leeyahay levator ani leeyla tendonus arch oo the levator ani. Al-ultimana markaan fiirno horta origin kiisa badan waxa kasoo baxaa pubic qasatan pubic maxaa leeyahay tubercle ki pubic symphysis ki agariisa den wuxuu sameyn doonaa lateral ahaan ayuu ku soconayaa asoo agmari doona marka obturator internus den wuxuu sameynayaa oo leexan doonaa wuxuu ku dhigi doonaa marka coxigi ayuu ku dhigayaa sidoo kale inta uu travel grow ayuu wuxuu sameyn doonaa waxa la yiraahdo area min anus ka midna genital ka si ay sameeyo ku muhiim waa لافيتر اني اسكو جوجر مارك سدحد المصل اوريجين كيس مركو حلينا لافيتر اني وحك صوبها مارك موجي دا باري اوف ذا بيوبس يوك صوبها ذيس از ذا باري اوف ذا بيوبس سو كان تندونس اج اوف ذا ابتريتر فاشي ابتريتر مزل كي معناها يو تندون كو دخي كل فاشيا لا كو دغ ما دام مش مزل يالو فاشيا نقصب بوي يو اس جيل سباين ايري دانا ويو كو دغي دونا مارك انسرشن كيس يحي wuxuu galayaa perineal body coccyx yaano coccygeal ravi wall of the prostate and vagina rectum anal at last inta area kasoo bilaaw eridan ilaa iyo halkan uu ka imaado ilaa iyo inta hawaye insertion kiisu so perineum ki uu gala wuxuu galayaa coccygeal ki am coccyx iyo hesta ana coccyx ki uu galayaa okay برستيت كنا دورج يا وقلي وليك دونا فجينا دمر كي وليك دونا ركتم كوي كود الحياة أنا الكنا كان الكيس نا كود الحياة إنت الصحة وانسرشين كيسة إن الفيش كمر كان كهذا النوع خاصة لافيتر أني مزل سيد حدا حاسي أنتير رامي ستيل وحواي مطر كوي ديفيجن كيس نوع كصباح برينجين كيس نوع كصباح S3 S4 هيانا كريبين برينا النيرف نفت الكيسة وصوما راو انرفيشن يوسيا وارك دوننا ان شاء الله مين اكشن مركا مفير انو وليا ابتريتو انتانس وحالينا هاي وحو سبورت كريا بلفيس فسارة سيدو كلا بلفيك وحو سميا عما بلفيك فلور كنا كرا ايو خالا سيدو كلا سحالد وكخيب قاتا ديفيكيشن مركا لسمينا ايو ركتم كنا وكمبرز كريا ان شاء الله واركينا ايغانا قيب هادن بيدنا وجنا ان شاء الله
اوكي سيدي احنا واحد قلنا مرك مد مد وحن كبلا بينا إيليو كوكسيجس مزل يعني كبلا بينا إيليو كوكسيجل مزل وحلينا هاي وحو كسو بحي ديزي زورتا مد كان يا إيليو كوكسيجل وحو كسو بحي دونا مركا تندونس أجي ولا في تراني يسيدو كالي إيسكيال إسباين وحونا قبصن دونا أنا ركتال ليجمنت أيوكو ديجي دونا أوكي أنا ركتال ligament ayuu insertion kiis yahay waxaa jira marka pubo coxygeus muscle asina saan u jeedno this is the pubo coxygeus same that asina wuxuu ka soo bixi doonaa marka ama uu ka soo baxaya origin kiisa superior pubic ramus this is the ramus as a superior host marka tiin inferior ka haysa soo maadaama pelvic aniga hadda kor aan ka fiirinaynaa camera to ka ma samaynay بلفيك قر ايان كاميرا كسو فيرنا سكيلاني اوكي سيدو كلو وحو كلو كسو بحا تندونس اج سيم داد او لفيتر اني له تن وحو قلي دونا مركا اصو كسي دقا مركا انو ركتا ليجمنت كو دقا وحو كو دقي دونا كوكسيكي ايو قبصان ايا that's why لو دحي بيوبو كوكسيجيس لو دحي كلير meesha waxa ku asana marka kan saddexaad oo liiraado biobo rectalis biobo rectalis waa mid ku wada hooseeya saddexdooda marka fiirino midkood waa kan labaad oo kan saddexaad oo kan saddexaad simdaad wuxuu ka soo baxaa marka pubic khaasatan wuxuu ka soo bixi doonaa symphysis ki tuberculki then wuxuu soo gali doonaa marka ligamenti anorectalki saasoo marka wuxuu ku sameyn doonaa labada dhinacba aadaan saasoo wuxuu ku sameynaa marka mainly rectum rectum ka ama anuski dulilkiisa iyo urogenitalki okay other function ka inoo sameeyay la fiitir aani waxaan dhahnay wuxuu bul ku sameeyaa rectal as anterior ayuu bul gareeyaa u jiida hore hore ayuu jiida qasatan marka qofku is xarana hada aragteen oo qofka dhagdhag uu siin karaa oo awooda inuu kor u qaado horna u riixo marka saxarada la soo riixa wuxuu oo assistant caawiya markii aku sameeyayna markii defecation saxarada resistance markii aku sameeyayna elnin markaa elnin sid qof saxara ay soo urday oo kale oo masuuliyi uu urdayo markaa waxa caawinaa markii muscle-kan ay caawinaa okay markii muscle-kan waxyaabaha lagu xasuusto levetrani waxa leenahay waxaana sana urogenitalki erectumki maadaama meeshan peniski ifajeenhi wixii la midka ay maran muscle-ka marka haayo oo position koodu ku haayo midku ugu weyn waa levetrani okay halkaan marka aan imaano isla levetrani waxaan haysanaa san u diidno rectum ka yana haysanaa rectum side ka marka ka hadlay okay pelvic aad waxaan sameynaa wada jirnay rectum ka toos u aadnaya waxaan haysanaa true pelvis oo qaybta kore oo kalarka blue ga noole iyo perineum ki oo qaybta hoosa marka aan fiirino true pelvis ibrimium waxaa kala qaybiyo muscle-iska ah midka ugu horeeya waxa waaye obturator internus oo aan ku haysano iridan arkeena obturator internus wuxuu ka soo maraa lateral side iyo kasoo maraa medial side kana waxaa ka mara marka levator ani this is the levator ani so marka levator ani waxaa leenaa waxu landmark uu yahay uu kala saaraa true pelvis iyo perineum ayuu kala saaraa pelvis qaybiis hoose haddii mar aan ka baxo true pelvis-ka aan ka tago inta u socda perineum ka aadaa taas oo iska cadday soma toos marka halka marka ay iskaga kulmaan obturator-ka iyo fasciyaha qaasatan perineum-ka waxaa soo maro pudendal nerve pudendal artery iyo vein waxaa la isku dhaha marka iridaas ay kasoo baxaan pudendal canal marka waxaa leedahay pudendal canal wuxuu ka furan yahay wuxuu u dhexeeyaa sidka hadda idinku tuso obturator muscle-ki iyo fasciyihi perineum-ka so then meelan haddaan aado muscle-is ayaan haystaa ay isugu jiraan levator aan qayb ka tirsan iyo rectum-ki qayb ka tirsan marka laga hadlayo innervation waxaan soo sheegnay maadankan hadlayay waxaa jiraan dhahay anterior rami
انكهلا اما فنترالكي اي دورسال رامي او بوستيريورا سو هوري انتركشن كمر كان وقادنا ان انتم تحسستان قاركين وحان سو شيغني سبينال كورد كا كارسر اوي اوكي وكانو سبينال كورد كا انت كويس انا سوما سبينال نيرف حشيغي ان مركي كسو بحا سبينال كورد كا وحين نقنايين ترق اي نقنايين او جنجلي اي سمينا دنا ترقي نيرف اسكو بدل نيرفي مركو حسمينا اي قارن وحي اداين sorry anterior ay aadaan qaar ay aadaan posterior waxaan soo sheegnay ku posterior ka badan inay ahaayeen sensory ni ay soo ma halka ventral kan ay yihiin ama anterior ka yihiin motor ay yihiin soo motor ka waxaan sheegnay marka inuu siinayo branches badan muscle-ski axial macnaha isku jiray maadaama skeleton kala kala qaado axial appendicular axial ku macnaha muscle-ska motor waxa si marka ventral rami ama anterior si loo yaqaan anterior ventral dorsal no posterior nerviska marka toosan u dhaxgalna meesha waxa aga bixina marka muscle-ski uu leeyahay pelvic waxaan ugu muhiimsan ku inner wall-ki iyo diaphragm-ka ugu muhiimsan okay keep in mind nerves of the pelvis marka ka hadleyno pelvic visceral marka ka hadleyno organs ku jira pelvic-ka iska ilaali innervation kisa waxaa siiyo autonomic nerve plexus autonomic nerve plexus waxaan isku jira sympathetic iyo parasympathetic dhammaan ayaa si marka wuxuu siiya gland isku jira trunka wuxuu siiya rectum ki wixii la midka ah ee muscle isku jiraan fahmiisa autonomic is because qofka macnaha qasatan aniga waxaan ka hadlaa muscle iska kama hadlaa somatic kama hadlaa visceral kan ka hadlaa oo smooth muscle iska u badnaadaane marka smooth muscles ee genital ka leeyihiin sida bladder ka oo kale wixii la halmaalo dhamaantood waxa siiyo autonomic asiyo laakiin markaan ka hadleyno motorki markaan ka hadleyno qasatan pelvic iyo thigh markaan ka hadleyno muscles ku jira motorku waxa siiyo marka L1 ilaa L4 L1 ilaa L4 waxay sameeyaan lumbar plex ay sameeyaan S1 ilaa S4 waxay sameeyaan sacral plex ay sameeyaan iskii ilaali so lumbar plexes waxaa leenaa waxay innervate gareeyaan muscles of the pelvis kelina ma aha lambare sacral kan qaar ka midna wasi oo innervation wasiyan ee pelvic muscles-ki qaar ka midna maxaa liraadaa coccygana wasiyan laakiin wax ugu caansan ee aan ka hadleyno waxay noqonayaan ee groupkan liraada marka lumbar plexus okay lumbar plex markii laga hadlaa horta intaan isku jiraan labada ugu weyn ee ugu caansan pudendal nerve aday an ka soo hadlay mar oo meel yar an aga soo hadlay sciatic nerve oo ah mid ugu weyn siya marka gluteal region ama gluteal muscles ku ama sam birada sa u taqaanin ya muscles ku jiro labadana ugu caansan most common ah sidoo kale branches kale oo bixi waxa kamida nervus of the obturator internus aday an ka soo hadlay sidoo kale superior gluteal nerve oo lagu arki doono lower limb inferior gluteal nerve is the lower limb ku arkeena sidoo kale posterior cutaneous nerve of the thigh drink siya sidoo kale macnaha skin ka laga hadlaya cutaneous marka leeyahay waa skin ka sidoo kale nerve of quadratus foraminus wa foramic lower limb ku arkeena waxaan dhan nervous oo siya levator and coccygeus wa soo aragnay hypervenous cutaneous perforating and cutaneous nerve at last plexus ya shoolan waxa xoog looga hadlaa lower limb hada plexus weyn kama hadlin laakin inta plexus oo ka qayb qaadanayso innervation ka pelvic muscles ayaa xoog saarina insha Allah hadii loo weydiina lumbar plexus waa inta hadaan ku weydiyo ya ugu caansan waxa ugu caansan ya ugu waaweyn macna aan markaan ku dhex kala maan ya ugu waaweyn waxa ugu waaweyn aad leedahay pudendal nerve is sciatic nerve ayaa ugu weyn aad leedahay clear okay This is the lumbar plex. Lumbar plex marka fiirno horta waxa ka soo baxo branch badan ka soo baxaan. Laakiin hadda aniga waxaan rabaa hal branch oo kamid ah aad u muhiim ah taasoo gali doono maxaa leeyahay pelvic gudihiisa dhaxmaraayo. Inside the pelvic dhaxmaraayo waxa loo yaqaan obturator nerve leeyahay. Obturator nerve wuxuu ka soo baxaa asiga number 1, number 2 iyo number 3 ayuu ka soo baxaa. Wuxuu sameyn doonaa marka saddexdan composition markay sameeyaan isku dhigaan oo sawday doonaa pelvic ayuu soo marayaa dan wuxuu sameynayaa pelvic ayuu kusoo dhaxduusi doonaa wuxuu innervate gareyn doonaa marka obturator externus ku wuxuu innervation siinaa skeelal
هدو هديهن obturator nerve سان وجيدو وحو كسو بحي محلي لهذا أما أوصو مري بلفي قديس أيو صو مري وحونا السياكوة إنركو سياسكولين إفن حتى فيري وحو مري دونا ماشا محليه لا سهداي سو الشيء مزلكي أها obturator internus obturator internus medial أهان أيو كمري دونا كدي من هوس أيو بحا هوس أيو بحا وحو آي دونا مركا إنتي أكو جولة داها داها سوصنو ماشيان كسو بحاي مزل هلقان كسو بحاي كدي من اللوخة انجل عي كيوا و obturator externus سيدو قال انتاس كليم ماهان obturator externus مركو innervation سيو سيد دقا هوس أيو سيد دقا نرفان محو سمين دونا وحو سين دونا مركا thigh and skin قاسطا مزل اسك thigh اي skin ك thigh معناها عدودة مرقاها كجورة اما فيو مركا مرقاها كجورة iskin fiyo mark saaran ayuu sii gudba marka midka mainka waxa mainka ka hadlay kana oo macna ugu hore number 1 waxa ah obturator nerve ba division koowaad wuxuu ka soo baxaa lada ama combination isku ah soo darsamaayo L1 L2 iyo L3 sidoo kale saan pelvic soo dhaxmarayaan toos ay pelvic gudis u gali doona ama gudisa lastly waxay soo maraya marka pelvic maxalliyada muscle ku jira khaasatan obturator internus way soo marayaan laakiin waxay siinayaan obturators externus kale adoon ku obturator nerve fascia obturator internus fascia adoon ku qalad wayna dhaada obturator externus fascia iyo thigh muscle isku jira skin saar okay sidoo kale maxaa ilaada L1 saado waxaan ka soo hadlay Soomaahayn waxaan ka soo hadlay L1 L2 L3 ka soo hadlay L4 asin wuxuu sameeyaa u soo daya isla pelvic ayu soo galaya waxa ku soo darsamaa marka L5 labada marka isku darsamaa waxay sameeyaan trunk labada branch marka isku darsamaan waxay sameeyaan doonaan trunk trunkan waxa loo yaqaan lumbosacral trunk ayaa loo yaqaan lumbosacral trunk lumbosacral trunk marka muxuu yahay waxaan ka hadlayno xawi ta horta san macnaha L4 L5 ama lumbar ayaa ka hadlayna sax lumbarkii 1 2 3 waa soo aragnay obturator ka soo baxay oo nerve L4 markaan ka hadlayna qaasatan part of ventral rami kama mid ahan iska ilaali lumbar plexus kama mid ahan because maxaa dhaca maxay yelay wuxuu ku biiri doonaa oo combination ku sameyn doonaa L5 ayuu ku dhigaya markay isku dhigaan waxay abuurayaan ama ay sameyn doonaan lumbosacral taragi waa inta hadda soo sharxay picture kan ku sharxay okay lumbosacral trunk maxa ka bilaabana marka combination waxa isku darsamay lumbar iyo sacral isku darsan maxaa dhaca marka lumbosacral trunk tisrag marka wuxuu baas garowaya pelvic brim ayuu maraya oo hore u soo arna ma inside the pelvic ayuu galaya okay marka pelvic brim galo wuxuu travel garowaya as medial ayuu soconaya okay as a medial sidoo kale wuxuu combine ku sameyn doonaa marka ventral rami ee S1 iyo S4 ugu dhiga meeshan waxa kaaga dhashay waxa la yiraahdo lumbar sacral key soma so meeshan waxa ka sameysmay marka sacral plexus so sacral plexus haddan ku idiin waxa ku kooban yahay waxa la wuxuu ka kooban yahay S1 ila L4 sidoo kale sorry S1 ila S4 iyo sidoo kale L4 iyo L5 bilaaw hada L4 iyo L5 way soo baxayaan waxa ku darsami doonaan sacrum marka ku darsamaan waxay sameyn doonaan sacral plexus ay sameyn doonaan clear hadoo dan ku idiyo sacral plexus muxuu ka sameysan yahay waxa la daa isku darka L4 L5 plus S1 S2 S3 ila iyo S4 okay sacral plexus ay ka hadlo soo meel hadii uu sameysmay sacral plexus aanu jeedno this is the sacral plexus nerveyashan oo jeedid tragan waa weyn ayaa waxaa lidhaahda sacral plexus sacral plexus waxaa laga helaa marka anterior surface of perimomus muscle scalar waxaa laga helaa anterior surface of perimomus muscle so this is the perimomus muscle oo gudaha noogu jiro anterior ahaan waxaa laga helaa marka sacral plexus ayaa laga helaa marka sacral plexus most its branch waxaa leeyahay branches ka badanaa waxay ka soo baxaan pelvis ayay ka soo baxaa ayagoo soo mari doono greater
sciatic, foramen, marka laga reebo foramen piriformis nerve marka laga reebo ana waxa leenahay sacral plexus pharyngiskiisa boqolkiiba 99 waxay ka soo wada baxaan greater sciatic foramen ay ka soo baxaan marka laga reebo hal nerve la yiraahdo piriformis nerve piriformis nerve asiga sansoo sheegna wuxuu siiyaa piriformis muscle soo looma baahnaba inuu ka soo baxo foraminkaas ama greater sciatic foramen inuu ka soo baxdo looma baahno okay pharyngisku uu sameeyo sacral plexus still way socdaan waxa ugu caansan midka ugu weyn waa pudendal nerve hadayna waa soo sheegaysaa waxa ugu caansan marka pudendal nerve ayaa ugu caansan pudendal nerve wuxuu sameyn doonaa wuxuu kasoo tagaa marka pelvic ayuu kasoo baxaa soo soo maraya marka greater sciatic foramen soo soo maraya ayuu soo bixi doonaa clear then markuu soo bixo baas garowaya ama uu soo mari doonaa pudendalka laba ligament dhexdooda ayuu soo maraa oo la yiraahdo sacro tuberous ligament iyo sacro spinous ligament horaan aga soo hadlay xusuustan xashir hore ayay ku jirtay labadan ligamenti waxa waaye dhexdooda ayuu maraya this is the pudendal nerve brain nerve then muxuu sameyn doonaa muscle tendonka la yiraahdo ligament arraba sorry sacro spinous ligament iyo wuxuu soo mari doonaa sacro tuberous ligament ayuu dhex maraa then wuxuu sameynaa fuud ayuu socon doonaa wuxuu kasoo bixi doonaa laser sciatic foramen kadibna wuxuu imaanaa brinimka ayuu imaanaa leana meesha waxaa kuheysana brin brinimka so innervation kiisna waa arkeenaa wuxuu geli doonaa marka canal oo asi u qaasa markuu kasoo baxo foraminkan oo laser sciatic uu kasoo baxo pudendal nerve ayuu kasoo pudendal canal ayuu kasoo baxaa marka wuxuu siin doonaa innervation ah wuxuu siin doonaa marka lan ah inferior rectal nerve ayuu bixinaa markuu kasoo baxo pudendal canal markuu soo maro magac pudendal nerve ka hara waxa ay sameysmaayo inferior pudendal ama inferior rectal nerve ya sameysmaayo inferior rectal nerve wuxuu innervate kare ama uu siiyaa motor innervation wuxuu siiyaa muscle-ka external anal sphincter smooth muscle ki aha sidoo kale wuxuu siiyaa levator ani oo aan ka soo hadlay ayuu siin doonaa inferior rectal nerve hadduu tan ku yidhi inferior rectal nerve tokii maadu waxaa leedahay waxa ka yimid pudendal nerve ayaa leedahay clear okay sidoo kalena keliya motor ma siiya wuxuu kaloo siiyaa sensory innervation ayuu siiyaa khaasatan inferior part of anal canal iyo skin-ka laga helo around the anus ayuu siiyaa sensation okay inta waxaan gelinaa marka pudendal nerve pharyngis ayaan galeynaa waxaa ugu horeeyo inferior anal nerve inferior anal nerve marka wuxuu siin doonaa pudendal nerve hadda aan kasoo hadlayo siina so pudendal nerve hadda waxaa ognahay inuu ka yimid pudendal nerve kaasoo siin doona marka posterior scrotal iyo labial nerves ayuu siinaa nerves scrotumka ama maxalay testiga maqaarka uu ku jiro iyo labiyaha khaasatan labi minora iyo labi majora intuu marka sidoo kale pudendal nerve kan labaad ka baxa waxaa loo yaqaanaa dorsal nerve wuxuuna siiyaa marka the penis iyo wuxuu kaloo siiyaa clitor okay muhiim waa so pudendal nerve waxaan sheegnay lumbar nuu kasoo baxaa iska ilaaliya sacral nuu kasoo baxaa maadaama hadda aan sheegay L4 iyo L5 waxay ku darsamaan sacralki saasi marka waxay ku sameynayaan sacro ama lumbar sacral ayay sameynayaan soo ma okay so pudendal nerve marka labada qayb waxa waaye waa ka tirsan yahay oo wuxuu kasoo baxaa L ilaa S4 ayuu kasoo baxaa L4 ilaa S4 ayuu kasoo baxaa okay pudendal nerve sidoo kale intaas keliya ma sameeyo oo clitorki iyo scrotum ma siiye sensorina wuu siiyaa isla eridaas lay kolay sensor branch ayuu bixiyaa oo wuxuu siiyaa marka posterior scrotal nerve way wuxuu siinaa marka scrotumka ayuu siinaa oo saan arkeeno okay scrotumka ayuu siinaa waa kan this is scrotum dareenka taawashada ayuu siinaa scrotum okay marka as external laga hadlaa skin-ka xagiisa sidoo kale hadii dumar ay taraggo way kan dumarka duu yahay labial siya labi majora iyo labi minora sensation kiis iyo siya sida scrotum ki labia nawaad sidoo kale wuxuu bixiyaa barangi kale oo la yiraahdo isla dorsalka hadaan kasoo hadlayay dorsalki waxaa leenahay
asiga wuxuu ka soo bixi doonaa gadaal oo brinial nervi waay brindlar wa sorry brindalki then wuxuu noqonaa branch dorsal nerve of the penis iyo noqonaa wuxuu siin doonaa markaasina peniski hadii uu rag u yahay iyo clitoriska hadii dumar tahay. Okay, clinical correlation aan ka hadlayno maanta xubin ma ahan, waxaa jiro procedure la yiraahdo brindal nerve block. Waxaa sameynaa brindalka ayaa anesthesia la duraa, qaasatan dumarka markii ay hooyada dhalitaanka u adkaado dhaleyso kale nerviya waxaa la rabaa dareeg laga dil soo maa xanuun ay jirso maa. Waxaa sameynaa marka fajana fur la soo gelina la ufur dana waxaa sameyn doonaa iridan waxaa la macnaha la cabiranaa qeybta kore ee sacrospinous ligament, sacrospinous ligament ayaa cabirneysaa. Marka waxaa sameynaa intuusan bifurcation sameynin meesha waxaa la bifurcation macnaha meesha uu ka qeybsamaawa dinal nervi eridan oo kala ka duray si markaas eridan dhan wixii bifurcation aaday dhan nervi aan ugu dilno anesthesia oo siino. Eridan sidoo kale waxaa haysta ischial spine, eridan waa taabsan kartaa waa dhow si markaas ay kuugu noqoto spine kaasi caaradaasi farta ay ku taabanayso si ay u dirid inay taagan tahay erida dinal nerve ay marto. Okay, innervationka muhiimka meesha aga baxna hadda waxaan ka hadlaynaa autonomy. Marka laga hadlayo pelvisku saan soo sheegay sympathetic iyo parasympathetic waa siyaan. Sympathetic markii laga hadlayo pelvisku wuxuu ka imaadaa iska ilaali waxaan banaanka wixii ka yihiin ama ay ka baxsan yihiin balagsiyaasha hadaan kusoo hadlay inay ka baxsiin ayaga. Wuxuu ka imaa marka toos micnaha pelvic ma ahan, waxay ka imaadaan abdominka meelahasi kasoo degaan sida inferior hypogastric nerve iyo sacro sympathetic tract. Okay, ayagana inferior maxaa la yidhahdaa hypogastric blocks wuxuu ka yimid hida hypogastric nerve hadaan gudaha u raacna abdominka taagana soo si toos maaga soo baxo iridaa, halka sacral sympathetic tract asigana uu kasoo baxo qeybahan isla isbaan kor laakiin qeybaha kor ayuu kasoo baxaa maadaama sympathetic oo horna aan u sheegay marka laga hadlaas innervation originkiisa inuu yahay ya thoraco lumbar ya thoraco lumbar kadib hoos u soo degaa wixii sameynaya sacral tract ayay sameynaya oo sympathetic ah ay sameynayaan. Okay, marka thoracic 1 ilaa iyo L5 ayuu kasoo baxaa. Parasympathetic marka aan ka hadalno ayaga saan soo sheegnay originkiisa macna parasympathetic waa naqaanaa oo hore u soo sheegnay waxaan dhaanay waa cranio sacral so marka sacralka uu kasoo baxayo wuxuu soo bixi doonaa asoo ah pelvic splenic nervous erig splenic splenic ana directed spleen ga caadi ma laga wadaa waxaa laga wadaa visceral ama internal organs oo kale u taaganta splenic. Soo horna waxaan soo arnaa abdominka dhex suustaan splenic soo baxay diaphragmka oo imaanaya abdominka soo ma parasympathetic saas oo kala sina qaar waxay kasoo degan craniumka oo cranial sacral weeye oo afar xaba jirin mid saddexaad afraad midka saddexaad sorry midka afraad aan dhehe iyo maxaa la yidhahdaa midka toddobaad sagaalaad iyo tobanaad afar saa ahayeen. Okay, so marka cranial sacral so qeyb sacral laga waxay kasoo baxaan pelvic splenic nerves ayuu loo yaqaanaa. That is all today. Ilaa ya maad iska leh marka insha allah waad mahadsantihiin casharka marka si fiican hala la socdo wixii su-aal ah way isoo weydiin kartaan groupka soo dhigi kartiin caadi personal ah way isoo weydiin kartiin. Marka qeybihii pelvic gabagabadiisa ayaan marayna waxaan u harsanba waa balan supply inta aan ka reebayo kasto muhiim ah oo waxyaaba badan lagu hadli doono sidoo kale premiumkii iyo organiska rag iyo dumar ayaa noo harsan inaan ka hadalno. إن شاء الله ما أنت تنقص من هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.